ومرك ليه الرولي أوفيشال شانل ما أنت واحد نكو إيجي دونا مقالة تقالة محمد موغي مع هارون حافظة ليه راهدو إلا إينا صاحب لود إيو مقالطاقة محمد موغي بورتا كحيكتا أما بورلي يدوحيو كحيكر دانكا باري إيو وددا إلا مقالة تقالة تكتا يو كان ياري حيقو مدحا يسلق علي او حرد عمرا او شقا يو ودادا اود ويني جيت كان قروح طباداني وا جيت كان حيق اللي راه دو او سمادا كعيو قان وانا دير سي دبيعي او بحضي او لياب لي سوچي داشو غارانا اولي اندها يدوغ شادا نفتا با ويا درتو حي كميتا حي وحيابها سيدا غاركا وعجب جيليا اما اي نفط اوچع لايسا تو لچوغي تان كودا ايو لرفيق ودا كودا با كدبنا وحينو اوچع هايسان دونا او اينو قبان دونا دانكا ايو ودادا دير اي ادا مقالو ديغالي ووددان قمان اي توسان اي آن لحين لحلاحتك ايو قد قدن قو قوضي او طايرك هكيا اما با حوارها وضوهو آن مرنبا قبنينين قبتها اما بريقا اكتساري haddaba halkan goobtan hadaan idin ka warbixiyo waxay ku taala dhanka bari ee garoonka weyn ee diyaaradaha Hargeysa gaar ahaan dhankeeda bari baabuurta ayaa xawaare aad u sareysa ku socota maadaama oo ay baabuurtu ku yar tahay wadaduna qumaan tahay hareeraha waxa ka raacaya chagoyin aad u waaweyn oo noqon doona hoteelo goob ganacsi iyo magaalo kale oo ku xidmi doonta sidan filayo dhawaanba caasimadda magaalada Hargeysa maadaama oo afarta kaaro koonaba ay magaaladu u fidayso sidoo kale waxaan ugu maqaala ah in goobtan qiimuhu kor u kacay kadib markii ay heshay wadadan quman ee quruxda badan ee soo jiidashada gaarka ah indhaha u leh si kastaba ha ahaatee waxaanu cagta saaray toobiyahana qabsanay wadadan aadka uquman ee quruxda badan goobtan waxay wadaagtaa ama dhanka bari uga baxda oo hadhow ka leexan doonta wadada qabata gobolka Daadmareed iyo magaalada madaxdiisa Oodweyne oo iyadu carratuula hase yeeshee aan la saarin wax tarmad ah ama daamur ah sida la filayana ama diwaanahanba kulamada maal urursiga iyo maal ururinta wadadaasi dadka deegaanka ku teedsanay ay wadeenba in
iyadana sida waddadan oo kale loo hagar bixi doono oo dhowaanba la samayn doono waa sida ay wararku nagu soo gaarayaane. Waddadan oo magac ahaan carabka ku qumani uu yahay waddada toosan waa waddo si toosa isugu xidha maxamed mooge iyo magaalo digaale, kadibna balqadarkaas aan nasanno ee nala daawada. Waddadan xaafadaha isu marta iyo degmooyinka maxamed mooge, macalin haaruun iyo ilaa dhanka kalena ka gaadha naasa hablood halkaa kaga dhacda kirilka afkiisa waa waddo toosan. Halkan muuqa ka soo muuqda ee indhihiinnu u jeedaan durtaba waa magaalo Digaale, waddadana waa tii ood weyne oo cara tuula oo bari quman u baxda dhanka waqooyina ka marta magaalo Digaale. Waa taasoo muuqata magaaladii magaalo Digaale. Waa magaalada isku filan biraha war isgaarsiinta iyo kuwii layrka oo weliba magaalada ka qurux badan oo sagbadi ku yaalla, inkastoo gudaheeda aanan ku dhaadhicin oo goobaha caafimaadka iyo waxbarashada aanan xaqiiqdooda soo saltaaban. Waxse aan ballan qaadayaa in aan mar ku dhaadhici doono oo aan xogteeda oo dhammaysa idinla wadaagi doono haddii weyne idmo. Markanuse waa marka waddada laga soo fananayo xag dhanka maxamed mooge oo waddadu heer caalami uga dhisan tahay iyada oo kor fananaysa taag ama buuryaray la kala dilaacshay oo runtii aada u qurux badan. Markanse waan lugeynaynay oo neftuur badan iyo dhidid kadib fikta ayaanu soo gaadhnay, inkasta oo dadka ka hor imanaya iyaga laftirkooda xuquuqda ay leeyihiin ku diidayso in aad isha kamaradda qabadsiiso maadaama aanad ka haysan ogolaansho ama laga yaabo in aanay iyaga laftirkoodu aqbaleen haddii ay og yihiin
إن أي كاميرات لغا دوباي ودادو تاس أو إلا إيوحي كتو سيسا ناسا هبلود فيكتا دادبا كور سعودا حرارة واحي كولا دي بيفمنتي أما مرشا بيود لامارو أو بيوهو كدا دagaan دادكونا أي لغايان سي أي أغبحان بابورتا حوارها آدك أسر ريا أي قبان تكالاين كغدا دagaيا أما كسو كرايا فيكتا بورتا كلا جيحان السيدة قروح لبادن لوغو فرايا ريستي غوبتا تان لانكان أيان أغبحان وطادا بيفمن تيغا أما بيامرانكا آه أمرشا بيودكا سي آن أغا قابسن نو دادك حقوق دو دانو أو إلالي نو ودادا كاقود بايا أي سعونا يا أي آنا دو قلان شاكا هايسن إناد كدوبتو كدب نسيدان بان كامراد دو أغو قادناي بورتا سالكي دا كلامركا دعبنين آه كونفور لوغا ديغابا وحا آه غور تشيك بوينتيا أو بابورتا لغوها كيو كويسو غلي حافد محمد بوغا إيو ديغالة مادام أو أي مغالدو عبار سوچرتو أمني أهان يردقال أهان كاي تايبا وحاكويا لا غوبهاس بوليسكو حرون تكول ليهاي إسلامر كان حريكو حرين يهاي laga furayo marka ka gudbayso magaalada quruxda badan waa wadada quruxda badan ay ku farayreysteen golaha deegaanka hoggaaminaya Cabdi Kareem Ahmed Moogay.